gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta dawladda Saudiga si gaar ah safiir ku xigeenka dawladda Saudiga u fadhiyay Muqdisho kala wareegay shaxnad mucaawina ah oo loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed xil lagu gudo jiro maalmihii ugu dambeeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan shaxnadan mucaawinada ah ayaa sida qorshe u yahay waxaa lagu wadaa in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee danta yar waxaana inta kadib gudoomiye maxamuud iyo ku xigeenkiisa axmed cabdi aadan waxa ay kulan la qaateen wafdigan sare ee ka socday dawladda Saudiga iyo hay'adda gargaarka iyo arrimaha bini'aadnimada u qaabilsan Saudiga ee King Salman oo maanta booqasho ku soo gaaray xarunta dhexe ee Sodma kulankan ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay xaaladda arrimaha bini'aadnimada ee dalka iyo laba jibaarida gurmadka ay dawladda Saudiga la garab taagan tahay dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed kulankan ayaa ku soo dhamaaday isfahan iyo in la dardargeliyo howlaha gurmadka loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo colaadaha ay daashadeen gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa kaga mahadceliyay gargaarkan dawladda Saudiga isagoo xusay in gargaarkan kan la mid ah horey Saudiga ugu deeqay dalkeena Saudiga ayaa ka mid ah dalalka carabta ee mar walba garab taagan dadkeena iyo shacabka Soomaaliyeed blend على القائم الثاني على طريقه فان باستن وهذه جول هذه اختيار وهذه جول دياغو دياغو كوستا اللي هي لعنه سلفادور شيء كبير شيء كبير السلساو halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami